السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانا سحبت غالقة جنة على ذلك النور وقل برواقوي قل لك يا هل هي أسحبت ما توضر تود ليهن هل غص أدك إزا كان ما يجيب أحسا لن كهدي أها يا ودني هلدين غير له بالغطاء ولا غير له بالغطاء هاي سوفر ذا مكان سوفر ذا سوفر ذا سوفر ذا كانوا ها ساسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أصحاب تغالي قادوني دي على ذا كنور وأقرب روغوي ذلك يا هال هي ها ملب إلهي باتي أصحاب تغالي في الكيبون مسكح ذا وتو تشرين أيامها يا وعيقلنا وديرقل ليردا إن بدن بالعكس سوسة كمان كاركي أنا نوين بان هاي وحنا مر إن داكل لفتو مقرن سوا قرق فانسنا هاي إيه سنة دول شرب إن داكل لفتو وانو سنمي وارين كور وكور هيا نو كور هيا إن شاء الله فيلين كا وانو صوت نص قابي سمعنا نقول كده أيامي دوي تو فانتين دك دك بكوير تري because شركة دوان وحلا يرسى حنا شغال وكلان ودني لو شغال سكور برودني marka agaana waxa ku shaqeynaynaa halkana waxa ku shaqeynaynaa marka ay yara degdeg ba jiray filka daba insha Allah waan idin ka soo qurxeyna sawu aan ilaa yahay ha inkasta ay dhibaato kale la youtube ka ay haysto oo ah fayugiyo sodon mar ayaa 15 iska goosanayaa wadaa go hilo bala tiga yaa yelko waxayna ka cunaya way saasir ku wadina marka asxaabta qaaliga imika barnaamijkan idin guda galayna السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقالي ملك استد على الدنيا ذك شوكتان وان يدين سلامنا سلام تسلام كان يدين سلامنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحكوا عبد المسلم سلام أصحاب أصحاب ملك استد شوكتان لما أنت أدبنا سلامنا سلام تسلام كن سلامنا عيسو كده قصنا صارقة تعالي أصحاب سلام عندكنا حبسة سلام عمل السلام هاي أحد دقيقة زد السلام أصحابتي السلام عليك أصحاب تقالي جميل كستو تكتم با وين الصلاة عند مانتين ولا مقطع لا مقطع خد مقطع عيسى وشيك كويا وح كويا برجي هراء تدك هراء تدك هراء تدك هراء هيا تدك هراء ما يقولني ونلشن تدك هيا السالس سكورني هيا وحي غانين انا شغلست وشغلسن يو وحي غانين غير سلو راو ايوه صح ولا لو دقو ايوه انت سن بي غاني ايوه ويل اسكورس دا مين بغل جيرين موقت ايوه قار غور كو فانسنا ايوه كو فانسنا وحا قبد كو مركي غورسدان غبدي لو كلا تغو ايوه ايو ميل اوغو بلا بغري وايه ايوه ما لا ما نقول براو أي كروي آه ساسو تبعنا وقف فريسنا يا تدوح السوق هذا نرجع وقح الفضة بدنا برجع هي يا مسكح لك يعني هي قعدنا دريم سه ماي أيا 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 كل شيء كاننا نين ما كان كم ذا أيا وحش سمي هبي كبر كيلو كله تجي أيو نص وحي دادو راهو waxaad noo dhibatay ograanta dig baa lagu kala jiraa dig baa lagu kala jiraa haa arinta kadib dabeedna wuu fakari wuu fakari wuu fakari haya inta soo dhawaad uu dhinanay haya far lagu saar far lagu saar far labaadna lagu saar far labaadna lagu saar la iska wada saar la iska wada saar wanni ma xirfad isbaash la barto ma maqashay idinku way maqal waa tadki wadanka tadki haya adadki hore ma hay نك اللوح سمي مركز سهل لو كرت تجي أيو قاطي مدي قاط لأن لوح تري دهيدي يتضبطي كم
waxaan ka sheekeynaa sheekada jecleyd hindiga iyo aad iyo aad kutaagarsan yahay halwa xalad waa sheeko xalad mar haddiina intaaba ay kasii qusbisay sheekadani waxay odhanaysaa hindiga markii filmaanta batelayaan ajay hagadhiman kam magacii way isla leedahay mogti laakiin soomaaliga imika hadduu isagoo meel ka dhacayaad sahra waaxde meeshaa ka dhic marka raaja iyo kiraan waxay way isleeyihin waa wax yaro kooban imika guray magacyo kale guray waan ku odhanaya marka wada heera lama doonayo waxa la doonaya saas u jeesto hawa hawa markaasaa dumarkii o dhan ninkii saa u eegtaa wuxuu qabanaya suu farxashaayo suu cashada soo dhaweystaa suu cunaaya say suu dee marku haaf cuno in dooro cunadeed ii ku dhargaadiy suu kaca fiishii laaqiya timirba lafaa ku jirtay war ku faahsanay maxaa dhacay wara anna walaashana ka soco ka soconayo war ku faahsanay markaasu waa ka wasar maxaa ku dhaa shidaa kasna hay hay oyadaa hindidu wast saaxibku yarda cayadeye berigaa hindida tina horta magaalada bilcas joogno ninkii garaadna waa ku joogay waxaan maqlay in aad diiwaangelin samayseen oo idiin wacan ka qabsateen alaa qofna tobankakun ku diiwaangelinaysa fil waanay ka samaynay markii dambe ay filinka samayseen tobankakun baa horreeyey ayaami hore diiwaangelin la ilaaha lerba soo dhacday hawa hone legaha arbyarigana dil yaalaseliyo ler wal raacay codka mogta jawigeena macaanaysaa waanu qornay gonada miyanu gabagabaynaa xabta qaaliga waxa jeceshay inuu si sheekeyno imiyn gubagubaynaa waxaan ku darsanaysaa waayo waa gubagubaynaa ya grow maalin ba horta waanin maanta adaa sheekada u lahaa dee asxaabtuna mar haddii aad maanta usoo fariso gubagubo kaa yeeli meysa usi wata sheekada saddex hablood oo soo maray horena waan uga sheekeeyan umalana lakin waan ugu daba qabanaya asxaabta qaar baa la socon saddex habloodo soo maray dunida oo mid ayeydan tahay midna ay tahay midna ay tahay hooyadeen midna shoodhadeennaba kasoo qaad tan casirka dambe mid walba afaa lagu shukaysan jiray islaantii hore ninkii garaad baa ka hadlay garaad ayaa ka hadlay waxa lagu shukaasan jiray marka ma eega roobka iyo mihigaan iskala guro magsiweyne goof kuna baliyada kuma dhiftiro ma macayo banaankana uu malaciyay daadkii maal kuna samo meesha dhexdeeda iska goynsa wallaahi wbilaahi caawa marka maa youtube soo geysa waata
asxaabta qaali waxaan wa sheega laaba meel gocandhalaanu fadhinaa waa jay waa jay laakiin gocandhaasha ku dhex daatay mog roobki baa helay gocandhadii baa ka baxday gocandhadii baad nido qabaydna qof walba saasun buu leeyay anu labaaban iska jaray anu waxba dega war wariya anu nafteeda waan jeclo laydhi yaxa maaqaane alka aniga berigii isnilaamsku dadku dhacay garas lambaruunka ku xuqa jira anu marka mayga roobkii mihigaan iskala guro magsiweyne goofkuna balyada kuma dhiftiro ma macaya banaankana u milaciyay daadkii maalkuna samaaday micdaa kuwada dhalo margabela qaawirkuna meedhuuf daraaddii midku sararta kaga dhigo madhyartiya adhaxdiiyo midab gaara leedahay madhyartiya adhaxduna midab gaara leedahay micidii salooshe doobtana maraaciyo baanan kuu midhiyo muskooda uga dhaco yar maguujo xoogaa marababta carashada maaliye kaga tago micnihiisa subaxa maaligii abuurtiyo mawlu un sifayn karo inta midhaha bixisiya maanjartu biidhaymanka uu ka siman yahay mahad eebba sugan tahay ayaa kugu masaala gabaygaa waxaa garanay inta sugaanta garanaysa intiina kaleeta dhaafiya garaad abwangaraad baan xusaynaa allah ku xusaynaa isagana saaxiibkii qaali oo salaamay waanu ku salaamnay abwangaraad si kaliya laabu salaam warta saaxiibka bal soo maaha garaad abwangaraad abwangaraad baanad garanay marka waxa weeye wallahi ayay hadhkaa ka saari saaxiibka hadhkaa ka saari tii labaadna wuxuu yidhi ilaa 94 euroba kasoo qaad hablihii la shukaasan jiray wixii lagu shukaasan jiray weye dhoolay dharaar iyo habeen dheelmad baana dhankaad iga jirtaabaa qalbiga dhaawac kaga yaal adna dhaadimaysidaanaa dhoongay waalana aniga badhibilaha jacayl way dhibaya intay igu dhacaan bay haddeer igu dhalaale dhulkana waxaan u marayaa sidii dhamalo baabuur dhirta kama qamaado xaskan soo dhambalayaa goortay dhawaaqeedu goyaan dhagina loo seexday goortay dhirwaayadu ciyaan soo dhalaashaday dhulkuun baan xariiqaa sidii dheemanaan tabay haye eshee dhigaagoo kaloo dhaada baa jira oo dhararka fiicnaanta iyo dheehba kaa roo aniguun baa sidii dheeha koob laygu kaa dhigay ku dhaqaajin waaye waxaa dhowri balaanayg dhawi waxaa laysleeyimi hablihii dambe ii daabaan idha anaa kusu kala bixinaye waxaan waan kaa baqayay ilay kuma jeclaadeen waa hablahan dambe waan kaa baqayay ilay kuma jeclaadeen kolkii hooyada ay maagtay baan soo dununaca reer magaalka caashiqiisu waa roodhido kale ee haafeyn la moodiyey adaan talada ku dhiibay baan haa wa hablaha dambeun afartaa bakhdaan odhan jiriyo dhararkaydii dhatoosh baxay hilaacbil la yidhi laytar ololkeed dheh afar kalela waa curinayaa iga celinaya inantaad jeclaataa hadday furinka taageerto roodhi badanna soo gadaa waa mid kuu dana haddaad diidda hadalkeeda ood baa si soo miisto bilantaad jeclaad adiga way ku nacaysaa afartaa bakhdaan odhan jiriyo dhararakdaydii dheh toosh maxay hilaacbil la yidhi laytir ololkeed afar kalela waa curinaya iga celinaya saytuunkaba wixii loo cunaa waa qudaarnimo haddii uu qadhaar yahay marnaba cidima rogteen adigana waxaan kugu jeclahay quruxda weeyaan haddaad fool xuntahay hurdada kaama kiciya yaaladdaad fool xun tahay fool xumo ma kicin lahay bu ka wada moogta tii kale noqotaisagu ogoda qof ool xun ma kicin lahay ma kacsan lahay wallahi sadacadaa ka wada anigu ceergaaban kusoo barbaara yaraantaydii marka afkaygu iska yar ha ma kicin lahay qof sheega ku haya imika foorsaabal haddaan gabadh foolxun qabo
markan guriga imanayo soo dhumanaya ciyaalkan ni markaa duuraa kaayre soo maratayne ay dukaanka ku soo yara maratayne ee masaxad sleep is lawchi bay aduuraa ha dulka adigoon dhibayn inta saw soo dul marto edum sa studuus saa duuraa ayso badan fahansan baana hay alla fahansan baa tahay biga dabarnaa dad saxaab is fahansan baa tahay wada fahansan baana hay hesta wasoodna insha Allah marka hargeysa tagaan insha Allah tumi doona ya nashaas meel way sawne yelka naga dhiragtay annagana gucanda naga dhiragtay marka wa salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh annana idinku naga dhiragtay annagana gucanda naga dhiragtay ah idinku naga dhiragtay annagana gucanda naga dhiragtay wa salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh inta super barnaamijkayga maanta ku eka umar sida saxaabta iska sheekay madama filku in badan maqnaanayo waxaan istiri u sheekay in sima weli way filka waa laga soo fikiray kasoo fikiraa tiraan waa laga soo fikiray xogaa uu maqnaanayaa marka waxyaabeen kala iska tuurana sheekadan saasaan idinku soo duubnay assalaamu calaykum marka qubanaha sheeka ma aha qubanaha u niyeesta qubanaha gurb roqo abtimi waxba magac la waaya u niyeeso tii ka dadig weydo qubanaha gurb roqo iska dhe maal maal mar isku duubnaa ya yanaga waqti kamarada waaba kamarada yanaga waqti wiilaa dhigaya kamar wallaahi wiilaa dhigaya wana waxa aan ayaa saxaabay diga waqti waayay